education platform. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا أرضدا قيمة قاية عليه هلكني وكالن كوحبر الشدة القلم كسو دوادا ما دديني أفصو مالقة وقيني فومتريقة عشر كسديدة دين بريني وحن مريني رواية دي شبيل ناغود يعني لحد بالني إن هر رعيضة وحن مريني جي أركتي دي لبات ديدن يديدن لبادي ويلكي يقبل سو مالية دي كلمة لاي كاد لاين ee mataqaan hadalada isweey darsanayeen ee diidan waxay leedahay oo noogu dambeysay casharkeenii hore aan u soo qaadanay aniga guur iyo hadalkiisa hay weydiin diidan oo waan iska dhaafay oo waxay leedahay waan sidaydan ku gaboobay sababtu maxay tahay sababtii aya marka ay sheegaysa isaga marka si weydiinayo oo maxaa jira walaal maxaa jira maxaa kugu kalifay inaad mataqaanay aad sidan ku gaboobdo ood guurba aad iska daysid bal cilada iyo dhibka kugu kalifay ii sheeg walaalay maxaa dhacay saanu marka u weydiinaa dee guurkii loo xilanayeyba galladiisii dhammaatay dee guurkii loo xilanayey bay galladiisii dhammaatay waxay ahayd guurka waxaa loogu xilan jiray ujeedooyin baa jiri jiray oo qofku markuu guursanayo dan uu kaleeyahay dan uu kaleeyahay oo inuu owlaad iyo tarabiyo ila waa meesha uu qoys ka askumo oo mataqaanay ummaddu ay ka bilaabataa guur ahaa haddii bilowga ummadda lagu dheelo maxaa dhacaya marka ummaddaas inay fasahaado ummaddaas inay waxyaabo mataqaanay oo aan horey loogu arki jirin lagu arko waxaasoo dhan baa ka imaanaya diidan magacan gabadhu ay jilayso iyo wiilkan diidani labadoo waxay diidan yihiin oo waxaan hore usoo sheegnay riwaayaddan waa digniin la iskaga digaayo caasi waalidiinnimada oo gabar ay riwaayaddu waxay ku qotantaa gabar waalidkeed oon ogeyn guursatay iyo mataqaanay markay guursatay ninkii guursaday uu inkiray ilmihii uu mataqaana ilmaha uur u yaalatay ilmihii mataqaana uu ku inkiray ilmihii rafaadsanaa ee gabadhii dhibka reerka waalidka gaaray ee gabadhii gaaray ee cunuga dhashay gaaray ee wixii oo dhan ayaa mataqaana lagaga hadlayaa oo laleeyahay warguurka noocaasa ha la iska ilaaliyo asagaa wuxuu ka kooban yahay bulshada daafeed oo dhan buu wada waxyeelaynaa gabadhii miskiintahay dhib buu ku yahay midkii dhibka geystay dhib buu ku yahay waa cuqubo uu galay waalidkeed dhib buu ku yahay iyo gaf mujtamici walaalkii ehelka la dhashay mataqaana dhib uu ku yahay cunugu sida ku dhashay dhib uu ku yahay daryeel iyo waa kaasa meelay isagoo dambi lahayn maca marka guur walba oo noocaas wadiiqadii saxdayd aan loo marin cirib xumadaasu yeelanaa gabadh marka guurka waxay ku nacaysaa waxay leedahay meeshaan eed ayaa bilaaban doonto gabdhuhu waxay ku eeda ay kusoo jeedinayeen gabadhan oo gabdhaha u hadlayso waxay kusoo jeedinaysaa waxa dhibaatada wada ee kaalintiisii gabay ee asaga mataqaana mas-uuliyaddiisii dacdareeyey inuu raggaya ragguna wiilkuna wuxuu ku andacoonayaa maya gabdhihii ayaa kaalintoodii dumarnimo iyo mataqaana qadarintoodii ayagaa gabay marka intii intaba eed isku tuurtuura ayay mataqaana samayn doonaan toqoode saxan iyo maxaa ka runa maxaa ka beena taas waxaa iskale markaa mujtamac iyo bulshada ayaa iskale ayagaa marka guddoonka ayagaa looga leexanaya marka adiga waxay ahayd heestii waa kay dhihi jirtay suugaanta soomaalida aan kasoo lunjeexanay niman walba marka cashar aa lagu dhigayo cashar walba wuxuu leeyahay ujeedooyin dahsoon ama qarsoon oo ka dambeeya oo maawara asataar derbiga gadaashiisa jira digniinta casharka hadda annaga bannaanka aan usoo bixnay waxaan yidhi xumaantaasuu ka digaa xumaanta arrintaasi dhibkeeda ayaa qaadanayada soomaa dadkaa loo daynayaa cagay socod baa la yidhi carabka hadal baa la yidhi caqliga cilmiga ha lagu dhiga caqliga kaashaa la yidhi marka adiga caqligaad intaad kaashato bal soo saar qofka dhibkaasi marka loo saarinayo iyo mas-uuliyad darada ayaa iskale dee guurkii loo xilanayeyba galladiisii dhammaatayoo galladiisii kaasuu dhammaaday gutaanyo ku dambayno gutaanyo wuxuu ku dambeyna qofkii maanta ka waran gabar yar oo iskoolley oo mataqaana gabar yar oo waalidkeed uuna ogeyn oo la yidhi mataqaana waalidkii la dhahay gabadhaadi uur bay leedahay gabadhina la yidhi ilmahan anigaba kaama dhalin bal dhibaatada intaas la eg waxaa kasoo xasili doona marka gutaanyada maxaa waaye gutaanyo waxaa la dhahaa geed
بعديها كبعض لكم مركو برواقية مرمرية رياشو جرك ماشي وقاطع تمريسي على غامرية هذا هو أسلوب جبانيست مركو أوي حكولي وانا بوا قبتانيو مركو حيتر قور كبا شلايب وقود دنبينا قبتانيو وقود دنبيني وحكود دنبينا قبر والبا قورست أنا يدب وشلايب محايقية أي ترى مركو قبتانيو وقود دنبيني وحكود دنبيني قبتانيو وقود دنبيني وافلتي وقبتانيو قور كبا حكود دنبيني قبتانيو وقود دنبيني هدي او قور مدوايي هدو قور مدوايينه عد أصو عيدن تمانتا دو وينه وحيلة دا أو قور كمانتا سيسو الله وضع نغمهاي سيدا أي بلشدن يخصو عطا هدي أو قور مدوايينه عد كدكتا أو دادك كجوجس أقوان لغوها هدان لغولين هدان لهلين سيدي غوف لغا قوريو سيدي ميل غوفا أو لسكي قوري أو بيهي كقورين ميل بيه فردي آهيد أو بيهي أي كتا مادين أو دادك دا قران جري وحيودن أي كتا غين قيعان أو إبرا سيداس أوكرا أيو إسكان مقونا معنى حكومات دي إيو أجيددي إيو حلقة لها بهدي لواي ويددك كالبهائم إسكان مقونا حوالها أوكرا إسكان مقونا فكر كي عقلي إيو دقناشي دي إيو حسلوني دي إيو موددي إيو رحمت دي إيو وحي إسلام قوطلا قليها دو قور كواي أو سيدي في عناية اللو دياري هدو واي قبتان يو قدن باين شلايتو إيو إسكان قدن باين مرك أرمحا إيجي سيدي قوف لغا قوري أو حنقوني سيدي مال إسكيتكي oo wax iska baab ah aadanaha iyo anaga aadamiga iyo xoolaha waxaan ku kala duwaneen fikirka iyo aqliga saasay taklifa sharciyana loo saaro diinno loogu soo dajiyo sharciin loogu sameeyo loo dhaay marka raaca tii hadii la way marka waxaan dhacayso inay noqoto sidii goof laga guuray sidii wax meel laga guuray oo cidla oo ma taqaan cid aan joogin oo biyihii ka gureen biyi ay ka dhamaadeen geediisu ku dambayn sidaas oo kale u noqonaa geediisa noociisa قديس النوع عيسى نوع عيسى داين محليني قديس وما متقن اسكدايو لين عيسى عندنا هذا محلينا نوع عيسى وهذا جملة سيوجد نوع عيسى قدام بين سدا سوكل قدام بين أناو مركز ساس دايته وان وان كجبوبي أنا مركز وان كجبوبي بس وما جيده وان ك بحام وان مركز واسكت رافا أنا وان كرب دبي ده ها أنا وان قرب دبي وان سكحري قرب دبي حقفك قال قال الله حلو أنا هو وان قرب دبي أنا كسوة جوجي كورها يسوي شيء ميدو أذو صوم آدم جورسن هذا كي يقورن تاد أنا جور واد جي سبب تان سكير دائرة محاوله هذا مر بعد النتيجة لقى جارين أو منطقة ناي حمان يرقب أي لقدبة يو أي نقدين بين عريال بين هواس أي وذا نقدين أنا كمركب سكير ديني هذا كسوم هذا جورسن بل هذا كي يقور asagana marka waa kana bal soo wiilkina uga falceliye fiiri ana sooma ah aniga sooma ah soo aniga ma qofka sheegays oo magac u yeelka aniga sooma ah cida aad sheegays marka meeshan waxaan rabnaa waxaan ka qaadanaynaa dhaqankeeni waxaan ka barnaynaa luqadeeni naxwiyaad mataqaana kuugu jiro erayada cusbaad baranaysa mataqaana kuugu jiro isku xirka erayada kuugu jiro suugaanti oo goos-goosa kuugu jirto marka riwaayadu waa af soomaaliga oo dan oo shaamil oo kuwada jiro ayda dhexdeeda laga wada helaya way diidan marka wuxuu yiri aniga soomaaha aniga soomaa qofka sheegis diidan marka waxay leedahay gabad saddex qeyd wadata waxay leedahay adiga waa cidan sheegay gabad saddex qeyd wadata waa marii hore la xiran jiray ee aanka ahaa ee dadkeen mataqaan ay ku labisan jireen gabad saddex qeyd sidee tu keeni baan islahaa maxaa man lahaaba gabar saddex qeyd wadatu keeni niyo waa maxay maxaa kugu dhacay maxaad baadiyi aad aad caanaha ka soo cabaysay gabar maxaad uga soo guursan weyday oo gabar mataqaana saddex qeyd ku labisan oo kaale arag oo tarbuush leh maxaad u keeni weyday ama mataqaana dabatidcan maxaad u keeni weyday saasay ku leedahay marka gabar saddex qeyd wadatu keeni baan lahaay ee kuma tashan maba islahayn bay isaga oo keligii ah socda buu iman bo imanaya taa qalbigeyga kuma jirin ba waxaan man islaahaba gabar saddex qeyd wadata asagoo la socoto ukraine asagoo kaliya imanay taas kuma tashan ba waan maleeyayni ba maxaa soo guursan weyday haddii ma taqaan magaalada aad ka guursan weyday xataa gabdhii miyiga maxaa soo guursan weyday saas ayda na maxaa tiri wiilay hay iyo sheekada oo kale na maxaa tiri ma gabar qasad xaqiiq waa tuu keenay ma islaahay saas oo kale u tahay naa maxaa tiri wiilay warkaada bal ku soo celi maradeeduna
gududan tahay gabdhii mataqaan wuxuu ka wada baadiyaha dharki mataqaan la qaadan jiray ayaa wuxuu ahaa marada haday cada oo de lala galo mataqaanay een miyigi iyo hawlahi ya mataqaanay waxay noqon jirtay in ay mataqaan ay dadka xataa u sameeyaan mararka qaar kood kala ro kala mataqaan inay u sameeyaan oo ay dhowr wax mataqaan ay u sameeyaan oo si xaraga badan marka gabadhii ama gabadhii mataqaan u dhaleelaya oo leeyahay gabdhu de maaysan lahayn dhar fara badan oo kido isbeddel badan iyo kaas ma hadda dhaleed marka gabadh saddex qeyd mara wadato oo madyo gudgudan wadato keeni saas miyaad ilaahay masaa saas lahayd uu leeyahay saas oo kala saas marka uu ka wada ayn ka weeyey haa saas asla ayn ka weeyey aynka way saasar isla sida aad sheegaysid gabadh saddex qeyd wadato oo madyo gududan wadato UK-na saasar isla aynka way marka aynka way noo ka hadalka la koobanay ya ma kaftanka maxay af Soomaaliga waxa leeyahay qolada aynka way tiraheed gooladeena qooyi iyo dhanka mataqaana gobolada dhaxaba ya mid aa u sheekeynay mid oo deego gooladeena kale ee koofurta marka Soomaantora marka u sheekay wuxuu dhigay aynka way aynka way soo dhaakii kale u bilaabasna aynka way asna qoyinka way u dhaa waxaan hore inay maxay u dheeray qoyinka way maxad ka wada biriga dhana caynka dhigaysanay hal mar qoyinku dhahay ma u dul qaadan laado dhe marka cayn iyo way isku xidanay hay ka dhibe marka waxa way caynka weeye saas sawaay tir waxaan rabay hay bal iyo sheekada hay ay tir adigana hay wad bal adna ku dhigaystay marka wali jawaab ma u nasiinin hadda marka waxa laga raa marka jawaabti inuu mataqaan u bixiyo waxaan kuleeyahay wali diidan adugu wuxuu la diidanay adugu ma guursano anu maana guursano wali diidan waxaan kuleeyahay diidanay waxaan ku sheegay wali diidan ma guursano hee hadu guursan weeyday marka jawaabti waa hadu raadinaya wala gabadhii aan diidanay waxaan kuleeyahay wali ma guursan wasawta u guursan weeyday maxay tahay marka ayda wali su'aasheeda hore u taagan asa marka jawaabti laga raaw jawaabti marka xogaa oo daahina marka jawaabti inuu xoogaa mataqaanay gabadhii inuu jawaabti uu ku daahiyo oo hadal muhiim ah markuu sheegayo qof xoogaa inuu mataqaanay hordhac badan uu ku horeysiyo oo xoogaa u soo yara daahiyo oo si hadalkii uu mataqaanay u soo jiidato oo u weelayso saas uu u dalay geddaas aad ku tilmaantay baan gedda aad ku tilmaan sida aad u soo dilmaamaysaa sida aad lahayd guurkii mataqaana sida goof laga guuro noqday gadiisi abaalkiisa waa la marin waayay dhaqankii wanaagsanaa waa la waayay gadaas aad ku tilmaantay yaan gacmihii uga laabtay sida aad adiga ku tilmaantay yaan ana arkay markaasaan gacmihiiba ka laabtay gacmihii uga laabtay taasaan isaga daayay gacmihii uga laabtayo taasaan gacmihii uga laabtay buu leeyay guur waxaan iskaga dhaafay sida aad ku tilmaamayso kale yaan ku arkay gacalkii uu lahaa iyo gacalkii uu lahaa kalgacalkii iyo jacaylkii iyo wanaagii uu lahaa gacalkii uu lahaa iyo wanaagii iyo jacaylkii iyo xiisihii iyo wanaagii uu lahaa xishoodkii laga guuriyo waaba laga tagay wuxuu leeyahay gacalkii uu lahaa iyo xishoodkii la gowracayo gacalkii uu lahaa iyo xishoodkii la xishoon jireeba la gowracayo waa laga tay waaba la gowracay sidii wax la biriyay adiga hadda waa goof laga guuraa leedahay kaba sii danane waaba la biriyay gacalkii uu lahaa jacaylkii iyo wanaagii iyo xiisii uu lahaa xishoodkii uu mataqaana guurku lahaa la gowracayo waaba la gowracay isu soo gelidiisu marka la isu soo galaayo oo guurkaba la iskugu imaanayo wiilki iyo gabadhi guurka u dhaxmar lahaa isu soo gelidiisu waa gudhuba gadhaba wax kale maba ahee waaba sheeke barelay waa googa cadale afwan waa googa cadalayn googa cadale ma lihi jirno waa googa cadalayn googa cadale oo kale googa cadaladu waa caruurta ay ku ciyaari jireen xujuxujada hal xiraalihii saasoo kale iska noqdayba waa ilmo dheel dheela oo kale ilmuhu ma guursadaane waxaa guursada dad waaweyn oo qaangaar oo aqli leh soo maahayn ilmihii sheekadoodii iyo dadkii guursanayay ee waalidka ee mas-uuliyadda qaadi lahaa yaaba isku mid noqdayba waa googa isu soo gelidiisu waa googa cadalayn waa xaawaay mataqaana waa wax yar oo googa cadal oo kale iyo
قلت له قلت له هذا الله واكوجا على انت بحد ساري نقطة وح او معنا لهين قلت له قلت له وحوي هذا اري قلت له والله قولي مجرتي قلت له وحكوها وحان معنا لهين او ارك تدو حلي وحان ساني تاي انت وحان جرين وهو هاء او متقانا لان صومالي داني هوري فكان قيمها مركي دنك وناكسن لو ايو اد وفي عن هذا المرتيا يا ابو النبي هوري مركي عرنا كدري جرين وحاتي هاستي اتقانين محاي هيد يا وحيد اي جرتي تصالي نينكي واكو قبر وكو لهاي ان جعيلكو هذا لسي هاي ان امبحاك جعيلك الله اجرو انيقو هو يادو هو يجي جوغو ميل الايقا هين بان هرد السيحان واي وحيري قبري هاي جعيلك اي هاي اي كرسونا دان خوقا وحان كو اغادي انيقو هو يادو هو يجي جوغو ميل الايقا هين بان هرد السيحان واي ونوري بخوضان اي هود كيا بنانا هيا سكاغة تريا فرير قبل مركا وحوكو سمي انو وشاق انو آد وجعليو اقل قيدي ومتقانا ولوريو ساي قبل هيا نهراك اي ايقنا متقانا هذا اللضا انكو ستو ابوانكو اسكلي ايدنا اوها العلنة سفيري مركا ساو حيلاد هاي هذا البان يفان واوحي في الكيهو دي واحد قبلها اتكو سرتين وهذا البان يفان همون كاما بقبحيه همون يوحي عديقة وقاد أباها انت كوما قبط هذا اللي اسكشيه ووحي في الكوية ووحد قبلها أتكو سرتين تكلو قويسين واي آن هبصده إنا تاي هدو مدي قوفي لانو سوصوها اللي بل آن هبصده قف أهبر نقوم كارا رير أبيه متى قبر وقبر هو يرير نقوم كارا متى أو نقوم كارتا متى مسؤوليات مقادة كارتا ماشان ومسؤوليات وتكلف وهول قوقا عضلين يقول واقع دبا ما شغيس قور مركوا قور أنا وحان كن عليه هذا الكيس واقو ربا قد وحان وحبا كجيرين قو قا عدلين وقالا واي وحوين ماها ساسا مركا آن كن عيقو كاد جيرين ايو جران سوق وريك تيو قبليه بو مركا وكاعت شاقنا قبليه وكاعت شاقنا وقبليه مغالك وحانو قدان من جران سوق وريك تيو قبر سيدي ما انتو انو سوق وريكيس سوق وريكيس او waxuu dhig jiray abdqaadir xirsi yimiyam allah uu naxariistay gabaygii de silsiladaad iska noqday gabadha dhina ay ka tirsay asna uu isbarro uga horeeyay markuu ka hadlay uu isoo gabaygii ah guur aan kala aado gabdhii markaa joogay diiday gogoshooda hadaa caawa goob joogleed kamaad gidaadeen gabdhii uu ka sheeganay maxkamad ahayd goobtada habeenkii gudee goolba aan joogsan sidii igar gandaalkeed la sido nimanku gaaf meero gurashada sigaarkii shaxaad geesulba u bayra hadba googo kiisaynaya wa gacarsaday raaca waaba iyada gurubstay guur aan kala aad marka waa mid xun oo socod xun oo wax fiican ahayn buu ka sheekeynaya marka wuxuu leeyahay waxaaba magaalada ku soo batay grand suuq wareegta gabar xun oo suuq iska wareegaysa iyo shabeel gaad ma yaqaan wiil asna sidoo shabeelka ariga u leenahay gabdhii u dhibaateenayo balaayo asnaan aabba fiican ahaynoon mid jira aan ahayn kaas waay dadkii ba labay noqdeen gabdhii kaalintooda gabo oo garan soo qowreegta ku badatay wiilashina waa shabeel gaad ma yaqaano waa shabeel sida gabdhaha loo lugooy loo mataqaanay xumaato loogu sameeyo meel waxaas oo marka raggana saasuu noqday kaalintiisa gab gabdhihina kaalintoodii gabe saasba mar hadday tahay hadayaa la guursadaa buu leeyahay gabdhihiiba saasay noqdeen marka garan soo qowreegtay shabeel gaad ma yaqaano yay dadka saas u qaybsameen marka dadkaas shabeelka iyo garantii wax dadku ku tilmaamay wada hadalkoodii baa dadan ka sheekeynaa galabtii markii galabtii la gaaro galabtii iyo salaanta markii galabtii la is salaamay قلبت السلامة قلبت مركز أركان وإس السلامة هذا لما مع معان جل جل عن أو هذا الذي الله طلع قلائد ذاتك مركز يقول هذا جوان الحب بعد زواج واي قبل هذا الكجل جل عن إلى جيجبية كذا كذا ما بنانين أو فلا تقضعنا بالقوم لي فيضمع الذي في قلبه مرض وقلنا قول سديت من شيء ما هذا الله جل جل عنه أنت أتكبح ذا وحاجة تقصر ذا وحياة وحسي من تقانا يقودان قلبتي مركز السلام وقلبته السلام إذا الله ضايد أنا محاوي قبل قبل وي وناكسن وويل وناكسن قبل وي وناكسن وويل وناكسن ها قبل وي يعدون وقبل آد وفي عن أيضا حلا قبل آد وناكسن وويل وناكسن وأمانة قار ما أردت وناكس ما يسأركن به ها قبل وي يعدون آد بقى في عنتها هذا وحاوى منطقنا وحاوى فربضا يا لسكول هلا أو أنجرين وحكجر أن لهن وحرون أن لهن قبل وي وناكسن يا قبل وي يعدون
marka isaas la isiraado oo markan sheekada isaas ay ku socoto gudoonka aanu dhameyno aa sheekadan aan soo dhameysano arinteena guurkeena aan soo dhameyno saana ku wada hadlaayeen gudoonka aanu dhameyno hadalkeena aanu dhameyno caawa waa galbiski waa arooskii jawaabo la heshiiyay laba maalin ka bacdi waa arooskii abulaada caawa waa galbiski galabta la is arkay awada waa galbiskiiba jaa fudayd badanaa markoo guurkii oo lagu galaayo si fudood oo ka fiirsan shalaan ah oo gabadhu aynan wax walba aynan wiilkan hadhow mid ugu filan isku soo haleeyay gabadhii dhahayso kala aan ahayn waxay ka fiirsay ba aan jirin way iska raacday waa loo abtiriyay hablaha lama arkaa qaado isir iyo waxaa loo dayay aabi iyo hooyo ilaalada intii loo bashaali itimaalsha wixii oo dhan qiimeyn gabadhu ma sameeyin wiilka qiimeyn ma sameeynin galabtii waa caawa waa galbiskii waa caawa waa galbintii habeen dambe waa kala guur habeen dambana waa kala guur berrina waa kala guur habeen dambe waa isla gaarin berrina waa kala guur berrina waa kala guur caawa waa galbiskii berrina waa kala guur berrina waa lagu kala degid macnaha hadda guur u ahaa haddana waxaa ku xigay oo galbis u ahaa haddana kala guur ku xigay gogoshiiba la laab laguba kala tag arintii ha gogoshiiba la laab aqalka shalay la goglaayay la firaashay laga wada qayb qaadanay taas markaa waxa ku tusaysaa in ay badan tahay daahiratu dhalaaq in furriinka uu badan yahay furriinka iyo bulsho furriinka uu ku batayna inay soo dhinayn mataqaana dhibaato kale oo aad u mataqaanay bulshadaas u baaba u gaarayo oo ay dhumayso kalsoonidii iyo mataqaana mawadadii iyo maxabadii iyo kalgacalkii iyo ilmihii koolkooliska awlaad jacayl dhalay udgoonka lagu gartaa meesha inay ka baxayso marka waxaasoo dhan haday dhacaan mushkiladaas ayaa ka imaanaysa marka wuxuu leeyahay gogoshiiba la laab gogoshiiba waa la laabay lagu kala tag lagu kala waa lagu kala tagay lagu kala yaac waa lagu kala tagay fanta shuruuf fil ardi wax isla joog ma walaa waa markii oo mataqaana fanta shuruuf fil ardi ayda quraanka ayda mataqaana ka soo qaadana waa ku kala tagay dhulkaas ilaahay ku kala foofa ayada waa socotaada waayo hore waxa la yiri gabadha hadii la furo waxa la weydiin jiray gabadha maxaa loo furo wiilka hadduu gabadh furo xero bilaal aa la dhihi jiray marka rag waa xero bilaal iyo geesi ruux daaqay midaan noqon rabaa ogawaatay gabadha ay dhihi jirtay gabadha in la furo waxaa la isweydiin jiray gabadha maxaa lagu arkay sababta loo furay maxaa waaye iyada hadda hadii la furo firma iga jabaysa ma jirto xaggaa marka la iskaasii socdo marka waa dhaqan xumada iyo barnaamijka mataqaanaa bilowday ka mid tahay marka wuxuu leeyahy anaa dhibkaas ay qabsado saas hadday maadaama ay tahay oo maanta mataqaana ay galbiska caawa waa galbiskii berrina waa kala guur gogoshiiba la laab fanta shuruuf fil ardi waa xaaladda ku dambeynaysa ana waa iska daayay marka maxaaba la guursadaaba hawsha ma jirto wareedhe marka waxay leedahay bal aan ku weydiiyey diidan wareedhe sow waxaad garatay ma aha waxaad garatay soo muuli arintaas arinta aan kuu sheeg diidanay soo waxaad garatay ma aha kolka walaal sidaa sidaasaan uga gaabsaday saasaan guur iskaga daayay aniga ruuxayga aniga xataa saasaan iska daayo aniga ruuxayga saasaan iska daayay miyaadan garan miyaadan garanay miyaadan garanayn marka aniga dhibkii ugu dhacay waan kuu sheegay haddii marba guur uu saas yahay sidaasaan iska daayay marka waa iska dhaafay eheedhe marka hee maxaad sheegtay dee anigu guur waxaan iskaga daayay waa kuu sheegay marka marba hadday saa ay tahay waxaa isweydiin mudan dhibkan yaa iskale marka dhibaatadan yaa ka dambeeya guuleedow waxay leedahay guuleed waxaan ku weydiinayaa waxay leedahay guuldarro weeye sidaase war arintaas waxay leedahay waa guuldarro guuldarro weeye sidaase arintaas waa guuldarre haddii guurka la daayo haddii guurka la iska daayo haddii guurka la daayo la isgargaarsanayn maayo la isgargaarsani maayo haddii guurka la daayo la isgargaarsani maayo waxay leedahay guuldarro weeye sidaas haddii guurka la daayo la isgargaarsani maayo la isma gargaarsanaayo oo isgacalsigii isgargaarsigii wanaagi meesha uu ka baxaa geyigaa gabla maaye waduunkaa gadoome geyiga dhulkeenni la isgargaarsani maayo geyigaa gabla maayo ma la isgargaarsanaayo geyiga iyo dhulkaa gabla maayo
عيدني بعد الله عنو قنسي إلا بدينا نقعمود لبدنا قعمود إلهي أنسي أوه رقي يدو مرك لبدنا قعمود حولي جيدا رقي يدو مرك لبدنا نقعمود لبدنا قعمود إلهي أنسي نوأبوري مدي قول كا داهيو مدي إلهي كقري مدي قول كداهي مدي حق إلهي كإن طولا حيرادا هاي إن هادي غور كالوايو أو غور كديل دايو جيجا قبل ما يو أولكي يو متقن ديجان كبعد الله آن قنا يو أو إل غور لسك دايو صح معها وحيلا داي هادي غور كلا دايو هادي غور كلسك دايو أول إسقر جار سني وايو أول إسقر سني وايو جيجا قبل ما يو أولكي أنا أيا قبل ما قنا يو عيدين يا الله آن قنا يسوا تارنت يا بابا إسو تناك حو تكاثر واتهيدو ومت محمد كنا بتام بقى هيدي هتي وبابا إسا تاس يا بابا إسا إلا بده إن نقعمود لا بده إن نقعمود قعمة محاوي رجعنا يدو مرك لا بده إن نقعمود مدي قول كده هيو تابع لك قري لقن كي قد من إسا ورمد لقن كي خل داي سواته لقن كو احترام كي يقول كي شرفت أولها مدى خل دا يسمى رقا ايادا اسكالي مسا قبلها اسكالي هادا وحوان كو ويدي وحوان كو ورصدي وحيو لادا ارنتاسي بل ايش يكت قف كاك ديدن هادا وحوان كو ويدينا ياي كافيرسو ارنتاس كافيرسو ما رقا ايادا اسكالي مسا دومر كا اسكالي هادا وحوان كو ويدينا ياي كافيرسو ارنتاس ارنتاس ايادا كافيرسو oo marka waxay leedahay sida xaq ahna uga sheeg arintaasi sida xaq ahna u sheeg marka meesha saxay u muuqata is eedeen labada dhinac een marka markii aan fiirino casharkeena aad si fiican ardayda qiimaha leh u dhuuxdaan idinka oo kasoo qaadanayo erayada cusub ee casharka ku jira ujeedooyinka iyo sarbeebta iyo hadda oo sarbeebta la iskala too warka la cadeynayo bal fiiri adiga oo ku tadbeeqinaysa sida ku dabaqaysa dhaqanka meesha uu marayo iyo meesha aan u socono iyo sidii wanaagsanaan lahayd kana soo qaadanay sidoo ka soo dheeganay sidoo ka soo dhanbalanaysid aayadaha quraanka iyo ahadiithda iyo sidii wanaagsanayd bal si fiican ashar ku soo akhriyo insha Allah ta'ala inta ashar kan oo kale aan ku kulmi doono waa maxamed cali barro idan leh